السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان صحابتي إذا قالقة الصحابتين قالقة سيتين في عندين من نبات قابتين إلهي إذا كي سوى إذا رجينا أملك سعودون كجوكتان إي سو دواد نو سو دواد قيري فرح الله سو دواد ويلكم ويلكم وما موانا إي مركلة إي شانل كيني ما موانا إي صاحب بدا قالقة أخيار تشرفت له هاي وحنكو جرنا دي رجلنتي دودو جنت حاجي معو هدي لقود دقو كألم مغن إلا وعن لغو دقن لكن وإف وإف وحدي لغو دقو أمورت خير الله كدقى الله نوغ دقى دمان سوى دواذا ما شامل دي رقلين واي مركا انت بضن انت بضن انت بضن دادك محملي كران مركا لدهو وكا دماتي دماشا دا مركا ماها مد إلهي لغاق سوريو وكو دماتي أرس كتاق أحماها لكن دادك دا قاتير تآدو آمن سن إآدو جعل إيه مركا لدكتر كو دا وكا دماتي إسكدا دعين عيني كدماتي مركا إني هرت قف وكا دماتي إسكدا دعيو وابدن بي بكوز حاك ربي إلهي باقو حكو دمان dad badan aan arkay boqolaalo maana kumanaana ah ka soo qabtay infertility maxaa looga soo kaban kara of course qofkii islaami inuu ilaahay baryo mid kale ogow mar walba qof soomaaliyeed haddii taa cunadaada wax fitamiin ee leedahay malix haddii leedahayna adigaaba fuuqsatayba qudaar yar iyo fruit yar iyo muus yar iyo caano yar intaas adaa ku noolaatay marka ka soo qaad naftaada inay tahay naf aad dhanka nafaqo darro uga liidato ama ay u haysato sidoo kale anaga ma nihin dad self care badan sameeyo sida hadalka macaan nasashada dabaasha jimicsiga calool faaruqinta ama qaras bixinta nadiifinta dhiigga nafaqeynta murqaha iyo lafaha iyo neerfaha ma nihin dad isku roroon ma nihin dad da'da ka faa'iideysto ama waqtigana ma nihin shantii buuddaa ka midnaha waa iska orodna dad badan maadaamaan dhegaysto qaaraan caana cabin maraq fiican cabin qudaara cunin dhir fiican qaadan fitamiin qaadan hadhow marka waxay rabaan ayagoo jasta cunto soomaali iyo iska daba orodkii xaal adduunyada ku dhex jiray inay dhaqtar u cararaan boqolkiiba sideeta dadka waa lagu soo dhagaa soomaalida kabacdina naxdinay ka qaadaan walwalay ka qaadaan stress iyo inay la cidloobaan waayaa kala sheekaysanay cidla kala sheekaysta ma leh adduun weynaha dhanna way nala qabaan arrimahan isku diyaarinta owlaada dad lagala sheekaysta ma jiraan marka waxaa lagaa rabaa inaad somehow adduunka gargaraacatid albaabkiisa luuqadan luuqad af soomaali ahayn inaad ku hadashid xal ku raadisid dhakhtaraan hal dhakhtar ahayn aada xal ka raadisid qur-aanka ilaahay aada xal ka raadisid wixii dhulka ilaahay ka soo baxay xal allah ka sahle ee nafaqa aad raadsatid isku soo jeesatid ood waqti isku banayso allah kuu fududee allah noo fududee dhammaan marnaba ha quusan marka see looga soo kabtaa haddii ciladan ay dhacdo infertilityga qaas ahaan male infertility ama ilmo la-aanta xagga ragga saa hadalkiigu dhegaysanaysiinbo self care wax la yiraha loo baahan yahay ama isxanaaleyn ama is ogaasho da-daada ka faa'iideyso bilow daryeel adiga kuu qaasa farxadda ogolow ilaahay bari nafaqadana iskugu roroonow marka haddii dhaqaatiirta ku dhahaan waxba kuuma qaban karno ilaahay bari adigana isku qabo simple.